iyadoo magaalada caasimada ee Muqdisho ay ku soo badanayaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay ka hadashay qorshayaasha wasaaradda iyo howlaha shuruucda marista wadooyinka oo ay soo saartay wasaaradda kaasi oo la doonayo in lagu dhaqo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ka howlgala dalka gaar ahaan caasimada magaalada Muqdisho wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dawladda Soomaaliya ayaa tilmaantay inay jiraan dadaalo iyo horumaro ay ka samaysay sidii loo bari lahaa gaadiidleyda shuruucda iyo ku dhaqanka ilaalinta nidaamka marista wadooyinka ayna diyaarisay wasaaraddu sharciga wada marista agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Gacal Gaabo ayaa ka warbixiyay horumarada waxqabadka wasaaradda qorshayaasha wasaaradda iyo diiwaangelinta gaadiidka marka wasaaraddeena awood ugu badan ee aan maaragtay aan samayn karnay ilaahayna uu nuu suuro geliyey waxay ahaaday inaan dib u dhis iyo dib u howlgelin ku sameyno hay-adda duulista rayidka qaybta labaadna waxay ahayd qaybtan gaadiidka dhulka marka qaybtii hay-adda duulista sida aa ogtihiin waxaa la ansixiyay sharcigii hay-adda duulista rayidka waxaa dib loo howlgeliyey hay-addii duulista rayidka waxaa la soo wareejiyey maamulkii hawada Soomaaliya oo dhowr iyo labaatan sano lagu maamulaya dibadda waxaa mataqaanaa la soo raray shaqaalihii waxaa maanta sanadka laba kun iyo labaatan ee dhammaaday dhammaan wuxuu noogu dhammaaday iyadoo ay dhammaystiran tahay howlgalkii iyo shuruucdii hay-adda duulista rayidka agaasimaha guud wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cali Gacal Gaabo ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku guuleysatay inay diyaarisay shuruucda marista wadooyinka wasaaraddu waxay ku guuleysay inay diyaariso sharcigii wada marista traffic act oo sharciga nabadgelyada wadooyinka la yiraahdo oo aan u gudbinay golaha wasiirada la marsiiyey baarlamaankana yaalo sharcigaasoo muhiim u ah marka laga hadlayo gaadiidka dhulka wasaaraddu waxay kaloo gacanta ku haysaa siyaasadda transportationka transport policy oo hadda yacni gacanta lagu hayo sida ogtihiin siyaasad marka la sameynayo wuxuu u baahan yahay in wax badan laga fikiro istaadi badan la sameeyo sidoo kale wasaaradda ayaa ka hadashay sharciga tijaabada badqabka gaadiidka xamuulka iyo kuwa BL-ka ayna ku guuleysatay wasaaraddu annaga waxyaabaha noo qorshaysanay waxaa ka mid a inaan samayno baabuurta aadka u jajaban la dhihi karo waa scrap inaan ku samayno tijaabo MOT aan samayno taasoo aan la samayn muddadii dalku uu burburka ka soo noqday ilaa iyo hadda marka sanadkii laba kun iyo labaatan waxaan bilownay oon suuro gelinay mashruuca tijaabada bidqabka nabadgelyada gaadiidka muddooyinkan ayaa wasaaradda gaadiidka duulista hawada dawladda Soomaaliya waxa ay waday dadaallo lagu horumarinayo shuruucda iyo nidaamka gaadiidka muuse cismaan abtow telefishinka qaranka soomaaliyeed muqdisho